Assalaamu calaykum. Ku soo dhawaada kanaalka Ilcud Tube. Waa Cabdallah Axmed. Maanta waxaa idiin soo gudbinayaa macluumaad iyo xaqiiqooyin xiiso badan oo ku saabsan nolosha. Inta aanan u gudagelin mowduuca, fadlan ku soo biir kanaalka oo subscribe dheh, taabana gambaleelka hoose si aad u hesho mowduucyo xiiso badan. 2008, shirkadda Microsoft waxa ay dalbatay in ay iibsato shirkadda Yahoo. waxaana ku dalbatay lacag gaaraysa 44.6 bilyan oo dollar. laakiin shirkadda Yahoo waa ay diiday dalabkaas qaaliga ah. 2016, shirkadda Yahoo waxaa lagu iibsaday 4.8 bilyan oo dollar. dowladda waddanka Zimbabwe waxaa bangi akoonkeeda oo dhan ku soo haray lacag gaaraysa $217 oo qura. 2009, shirkadda Facebook waxa ay diiday dalab shaqo codsi ah oo kaga yimid aasaasaha WhatsApp oo la yiraahdo Brian Acton. intaa wixii ka dambeeyay waxa uu sameeyay applicationka WhatsApp waxaana ka iibsaday isla shirkadda Facebook lacag gaaraysa 19 bilyan oo dollar. ubaxa oo lagu xirto dhagta bidix magaalada Hawaii waxay ka dhigan tahay in haweeneydu tahay marwo. ardayda dhigata jaamacadda University of Electronic Science and Technology ee ku taala China waxaa lagu ciqaabaa inuu soo qoro 1000 emoji mar walba uu ardaygu ka soo daaho kalaaska. 1999, milkiilayaasha shirkadda Google waxay isku dayeen in Google ay ka iibiyaan shirkad kale oo la yiraahdo Excite lacag gaaraysa $1 milyan oo dollar. laakiin shirkadda Excite ayaa iska diiday markii dambe dalabkaas. qiimaha shirkadda Google ee maanta waa balaayiin dollar. mar walba oo aad hindhisto, wadnahaaga waxa uu joogsadaa 1 second. sidoo kale ma hindhisi kartid adigoo indhaha ku furan yihiin. baaritaano la sameeyay waxaa la ogaaday in qofka caadiga ah uu riyoodo in ka badan 1460 mar sanadkii. carruurtu markii ay dhalanayaan waxay dhashaan iyagoo leh 350 lafood, laakiin markii ay weynaadaan waxay yeeshaan 206 lafood. taasi waxaa sababa iyaga oo lafaha qaar isku biira kadibna noqda hal laf. dagaalkii ugu waqtiga yaraa ee la diiwaan geliyay taariikhda adduunyada waxa uu ahaa dagaal dhex maray Britain iyo Zanzibar. haddii shucuubta dunida ku nool oo dhan lagu soo koobo 100 qof oo kaliya, 57 qof oo ka mid ah waxay ahaan lahaayeen Aasiyaan ama Asia, 21 ka mid ah waxay ahaan lahaayeen Yurub, 14 ka mid ahna Amerikaan, halka 8 ka mid ay ahaan lahaayeen 100kaas qof Afrikaan. adduunka waxaa ku nool 7 bilyan oo qof. haddaba magaca loogu isticmaalka badan yahay waa magaca Moxamed oo ah nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, halka midka labaad uu yahay Mark, kan saddexaadna uu yahay Shang ka oo laga isticmaalo China. qof walba waxa uu malaynayaa in ookiyaalaha loo sameeyay in qoraxda laga xirto. maanta waxaan bedeli doonaa fikraddaas. Chinese-ka ayaa soo saaray, waxayna u soo saareen in garsoorayaasha ay xirtaan inta lagu guda jiro maxkamadda si ay u qariyaan dareenkooda. 3,000 ee sano ee la soo dhaafay waxaa kaliya nabad ahaa 200 oo sano sababo la xiriira dagaal aadanuhu gacmahooda isula tageen. xayawaanka kangaroo ee ku nool Australia tiradiisu waxay gaaraysaa ku dhawaad 40 milyan oo la eg ku dhawaad 2 jibaar dadka ku nool waddankaas. tijaabooyin dad badan lagu sameeyay waxaa lagu ogaaday in dhirarka suulka ku yaala gacantaada uu la eg yahay dhirarka sankaaga. daraasaad xilli dhow la soo saaray ayaa sheegaysa in dumarku ay ka hadal badan yihiin ragga, taasoo keenta in dumarka ku hadlaan 13,000 oo eray maalintii. intaas ayaan jeclahay maanta inaan ku ekeeyo. Assalaamu calaykum.